tababarkan oo ku saabsanaa sidii loo hormarin lahaa xirfadda macallimiinta ay ka soo qayb galeen in ka badan 6 macallin oo wax ka dhiga dugsiyada hooyiga xamar ayaa lagu soo gabagabeeyay xarunta dhexe ee Muqdisho kaasii oo socday muddo 2 maalin ah tababarkan ayaa waxa macallimiinta lagu siinay aqoon dheeri ah oo ku saabsan sidii ardayda ay u gaarsiin lahaayeen manhajka waxbarashada dawladda sida haboon oo ay u maareen lahaayeen ardayda ay waxbarayaan professor Siraji oo ka mid ahaa macallimiintii wax ka bixinaysay tababarkan ayaa ka hadlay gabagabada tababarka dhammaantiin waxaan ku halbadeynayaa macallinku wax walba uu eegayaa macallin araysan kuma arkaa taas waa hambali aan macallimiinta siinayo macallin araysan oo moraal xun kuma arkin seminaarka kulli waa wada faraxsanaydeen waana jeclaydeen seminaarka marka macallinka hadduu moraalkiisa sidaa yahay tan kale culayska saaran waxaa la yidhaahaa adduunka oo dhan the most important person waa macallinka shaqsiga ugu muhiimsan oo wax qabta waa macallinka the most ill paid person qofka ugu mushaarayarna waa macallinka qofka ugu muhiimsan bini'aadamkana waa macallinka waxaana aada ugu faraxsanahay macallimiin seminaar imaanayso oo wada kulligeed imaanayso oo wada faraxsan idinkaa midda kale dugsiga keliya seminaar qabsada sanad walba waa xarunta keliya waxbarashada aan u bixiyay halkan hooyga xamar keliya weeye intaa inaad kala faa'iidaystaan oo dhallinyarada halkay kulli waa farxaan marka waa mahadsantihiin seminaarkana waxaan ku soo golaananadeynaa hambalyo waa ku guulaysanay waxaa shahaadooyin lagu doonsiiyey macallimiintii kasoo qayb qaadatay tababarkan oo socday muddo 2 maalmood ah agaasimaha dugsiyada hooyiga xamar cabdiraxmaan yuusuf maxamuud cabdiraxmaan dhege oo soo gabagabeeyey tababarkan ayaa macallimiintu ugu mahadceliyey ka qaybgalka tababarkooda isagoo sheegay in casharadii ay ka faa'iideysteen tababarkan ay dhaqan geliyaan waxaan ku jirnaa gabagabadii hawsheenni aan soo wadnay ilaa shalay ilaa maanta oo runtii ay iga muuqato yididiilo iyo in wax badan la korursaday iga muuqato wayna fiican tahay in maarata haddaan awoodno xataa wakhti dheeri kaleeto la qabto seminaarkan oo kale la qabto haddii awooddu saamaxdo laakiin midda la hubo insha allah waxa weeyaan sanad walba in mar sidaan oo kale aan samayno waana mid macallimiinta tayadooda lagu kordhinayo macallimiinta maadaama sanadkii cusbaa hadda uu furmaayo lana soo nastay maxaa la rabaa waxaa la rabaa inay firfircooni iyo dardargelin maxaan usoo firfircoon oo nashaad inuu yimaado oo ilmahan oo nashaad geliyo in sha allah haddaa leedmo laakiin hadoo 3 bilood jiifteena sanaysa haddaadan cajis alla timaado xoogaa waa laga fiican yahay macallimow si macallimadaada ay u muuqato casharkaaga soo diyaarso cashar diyaarintaada wado weliba maamulayaasha waxaan ka codsanayaa inay macallin walba uga cashar diyaarinta intuusa galaas gelin ii kaleado cashar diyaarin sidii ooga hore aha jirtay la fiiriyo macallin maxaad dhigaysaa casharkii maxaa yeelto hudhan iyo dhammaystiriya casharka ataa cashar diyaarinta ataa cashar diyaarin dhammaystiran ma tahay maamul uu hubiyo saxiixo tiin bareeyo intaasba waa muhiim inay tahay daal insha allah daliyaado macallimo adoo iska gacan maran oo aan diyaar ahayn galaaska daa gashid adaa isceebay waad ku ceebaysaa sababtoo ma diyaarsanid waxay noqonaysaa inay gebi dhacleyso maalin mar meel a ku dhacday noqonaysaa marka waxaan idinku waalinayaa oon idinku waxina inaad maxay ato iisheeg cashar diyaarintiina inay maarata saas ahaato midda kaleeto iskuulka hadda markii uu aan isu imaano maalinta koowaadba yaan la dhihin maxay ato iisheeg waa bilow iyo maanta haddii kalaaska 10 ay imaato 10-kaas maadooyinka dhan waa inay qaataan macallin adi waa joogtaa qof maqan ma sugin adi waa joogtaa casharka bilow bixi ilaa iyo xisadii 6aad arday kastaa waalidka guriga ha tago asoo 6 xiso wata cunugaas qaatay maanta asoo 6 xiso qaatay guriga ha tago ha la yidhaahdo oo maanta uu furmay iskuulka sida 6 xiso wada bilaabanaysaa waayo macallinka hadduu joogo maxay se xisada u bilaabanaysa macallin maamulayaasha kulli waxaan farayaa in ay ku talagalaan maalinta koowaad iskuulka furmaayo inay cashar toos u wada bilowdaan haddaa leed insha allah haddaa leed si hadhowto ayse wakhti gaaba fasaxyaa imaan kara waddankan wax walba iska dhici kara waqtigaa la ciriiri noqon kara waqtigaa yaraan kara waxaaga hor u wado ayaa Nuur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde
دكدا مقدشية لما سفردها هي هيدها عالمي كأه